السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن مركل أصحابي ملك استوات جوكتان كسر هذا برنامج كني صبح نمو وبرنامج كي أقول رأيي ما أنت سبتيا أنا دين شو قد بنينه تاريخ دوا سدح يلا باتن كبشة نوفمبر سنة كلا بكون يأفر يلا باتن برنامج هذا صبح نمو أنت بدأ وحنا كفر قينا وحي هبين كان عي waagu wuxuu ku bariyay caalamka gaar ahaan arimaha bariga dhex hadaba barnaamijka subaxnimo saakay oo sabti ah qodobada aan idinku hayo waxaa kamid ah Putin oo amar ku bixiyay gantaalkii looga naxsaday dhawaan Ukraine illa badiyo kadib markii Zelensky uu sheegay inay u baahan yihiin gurmad gantaalkaas waxay isaga celiyaan wuxuu sheegay waa khatar cusub oo Ukraine baabi'in karta hadii Ruushku uu soo celceliyo gantaalaha noocaas ah sheekadaas waa idin haya dhanka Ruushka dhanka Ukraine gantaalaha waxa soo dhan warar baa laga qorayaa saaka aan idin soo gudbin doono wasiirka gaashaandhiga ee Mareykanka ayaa isaguna waxa uu warbixin ka bixiyay 10,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ka socda oo ku sugan hadda Ruushka in hawshoodu ay dhamaystirantay mar dhowna ay qaadi doonaan weerar iyaga iyo ciidamada Ruushka waxay soo weerari doonaan Ukraine ciidankeeda haddaba sidee wax u jiraan jeegaxiirka oo horey u soo sabootiyay saraakiisha iyo ciidanka Ruushka soo aadaya sida la sheegay haddaba tafaasiil ku saabsan arrintan waan idiin hayaa doorka uu jeegaxiirka ka qaadan karo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine Israa'iil oo duqeymo culus xalay ka fulisay Beirut caasimadda Lubnaan Hezbollahi oo la sheegay inay qaaday weerarkii ugu ballaarnaa mar keliya oo diyaarado daroon ah oo ay xalay ilaa saakay nagta uga gelisay ciidamada Israa'iil ee kasoo gudbay xuduudka ee ku sugnaa koonfurta Lubnaan haddaba tafaasiisha wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn haddaba wixii kaloo soo kordhana barnaamijka inta aan ku jirno ayaan idin la wadaagi doonaa haddaad nagala socoto nadaarashow fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran sidaad haddaba arkayso waxaad ka daawan kartaa Nadaara TV adigoo sidoo kale halkaa ka heli kara barnaamijyo taariikhi ah qisooyin cajiib ah iyo waxyaabaha la yaab kale ee dunida ka dhaca ku xirnow Nadaara TV kana samayso subscribe si aad mar walba u hesho barnaamijyada dhaxalgalka ay aan soo gelino inta aan mar kale kulmayno asxaabay meel kasto aad joogtaan nabadgelyo.